madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa khudbad ka jeediyay shirweynaha saddexaad ee iskaashiga turkiga ee qaaradda afrika isagoo soo bandhigay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee ka jira guud ahaan qaaradda afrika gaar ahaana soomaaliya madaxweynaha ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay horumarinta iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya turkiga iyo dalalka afrika isagoo tilmaamay in shirweynahan uu faa'iido istaraatiijiyad u leeyahay wax wada qabsiga iyo xiriirka labada dhinac soomaaliya waxay ku kalsoon tahay in shanta qodob ee istaraatiijiyad ee iskaashiga ee hoosta lagaga xariiqay shirweynahan ay dhammaan inoo horsadi doonaan jawi nabdoon cadaalad xasilooni iyo barwaaqo sidoo kale ay keenayaan fursada inuu simannahay dhammaanteen madaxweynaha soomaaliya ayaa ka warbixiyey xidhiirka meeladharka ee ka dhexeeya soomaaliya turkiga mashaariica iskaashiga maalgashiga ee labageesoodka mugga ganacsiga iyo isdhexgalka bulsho ee labada dowladood isagoo tilmaamay in iskaashiga soomaaliya turkiga uu yahay mid ku dhisan wax wada qabsi is-ixtiraam isfahan iyo faa'iido labada dhinacba leh dowladda soomaaliya turkiga waxaa ka wada dhexeeya xidhiir soo jireen ah waxaannu ka makhraati kacaynaa waxtarkuu noo leeyahay iskaashiga dhabta ee nula leenahay turkiga taasoo tusaale u ah ayna ku dayan karaan walaalaheena afrikaanka maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya ayaa ka warbixiyey horumarka ballaadheen ee dowladda iyo shacabka soomaaliya ka gaadheen dhinacyada amniga maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha dubudhiska hay-adaha dowladda iyo adeegyada bulshada isagoo ugu baaqay madaxda ka soo qayb gashay shirkan maalgashadayaasha caalamiga inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa u mahad celiyey dhiggiisa dalka turkiga mudane rajib dayib ordogan xukuumadda iyo guud ahaanba shacbiga dalkaas garab istaagga iyo taageerada mar walba ay muujiyaan shacabka iyo dowladda soomaaliya isagoo hoosta ka xariiqay in soomaaliya ay soo dhoweynayso qodobada wax ku oolka ah ee ka soo baxay shirkan ridwaan saleban carab telefishinka caalamiga sahan